iyo maskaxdiisa ay ugu soo saydhisay wajigeyga iyo dharkayga oo dhab waxay ku daatay maskaxdiisa yaani waxa maalmihii ugu horeeyay aan arkay weeyaan macna dhig taas in madax dhaqameedkii wadanka badbaadin lahaa ama guurtidii ay maanta noqdeen dhinac oo ay noqotay meel aan ka kacay oo toorfadhiisay oo ayaga ay siyaasad yar oo caanteen cumaamada u qaateen oo atoor mid walba atoor yar oo miiran oo cumaamadii taa u noqday madax dhaqameedkii dalka samayn kareen waa siyaasiyiinta taa aan kula hadlayaa waayo waxaan aad maaragtay siyaasiyiintu waxa weyn waxay leeyihiin waxaan calooshooda iyo caqligooda iyo afkooda aan islahayn iyo ficilkooda ayay samaynayaan marka waxa weeyaan ilaahay waxa weeyaan subxaana wa tacaala ya'lamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur ilaahay waa kii og inay been sheegayaan waan weeyaan ilaahay cadho weyn baanay ka tahay oo ilaahay waa ka cadhisinayaan shacabkiina way been bay u sheegayaan alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai waalmursaliin wa bacd maanta waxaynu wada ognahay xaaladda guud ee waddanka falilaahi alxamdu waalnicma waalmana wuxuu yidhi carabkii anigoo aabahay la yaabsan baa aabahayna aabihii keenay anagoo markuu horeba dalkeennu uu dhitinayo xaq sixirbarar xaq colaadeed xaq qabyaaladeed xaq shaqo la'aaneed ayay maanta haddana fitankii doorashooyinkiinu soo galeen taasi waxay keentay in shaki weyne uu galo amnigii keliya ahaa ee aynu haysanay ee bulshadeenna ay ku nooleyd wax keliya aynu haysanay kaasu ahaa amnigaasu ahaa kaa haddii la waayana intii yareed aynu haysanayna waa sii kaba raacaysa oo maanta haddaad koobiyaa cabto waad geedka hoostiisa ka seexato dee nabadgelyaad haysatay laakiin haddii nabadgelyadii yareed aynu haysanay ay faraxa ka baxdo intii yareed aynu haysana way kaba raacaysa waa maxaa ka mid ahaa waxbarashadii iyo tacliintii iyo jamacadihii iyo caafimaadkii waxaa ka mid ahaa cibaadadii iyo masaajidadii lasoo camirayay waxaa ka mid ahaa bisineskii iyo shaqadii la warwareejinayay la rogrogayay waxaasoo dhammi xadka ayay ka baxayaan waxaan ugu baaqayaa bulshada reer soomaaliya iyo xukuumaddaba inay labanlaabaan amnigan oo dhinac looga soo wada jeesto ayaan ugu baaqayaa waxaa kalaan ugu baaqayaa waxaan leeyahay axsaabta qaranka iyo siyaasiyiinta waxa weeye ciddii ilaahay meeshan u qoray way tegaysaa qofna khasab iyo xoog iyo qori kumana fuuli karo kumana haysan karo waa qoraal min rabbil caalamiin weeyaan ayuu qofku kuna fadhigi karaa kagana tegi karaa kuna fuuli karaa taa in la ogaado baan u soo jeedinayaa waxaan kalaan ninta haddaan kaga gudbo nabadgelyada iyo baaqeeda weliba waxaan ku sii adkeynayaa dhallinyartan imanka maanta joogta ee maanta aan fahamsanayn barwaaqada iyo nabadgelyada ku soo koray ee ku soo canamaalay ee ku garaadsaday uun waxaan ugu baaqayaa waddanku marxalad buu soo maray kabaha afka lagu qaatay oo ciyaalka afka lagu qaatay ayuu soo maray malxamad wuxuu soo maray qax iyo barakac iyo dhibaato iyo burbur idinku waxaa leeyahay shalay baa dhalateen waa la shubi jiray bay soomaalidu tidhaahdaa waxaan leeyahay waxba kama ogidiin dhibaatadii waddankan uu soo maray wuxuu soo maray marxalad khatar ah waxaa ka mid ah maalmaha qaarkood haddaan kelmad idinka soo koobo anagu waxaan ahay dhallinyartii jimcihi raacii soo marka snm soo gashay waddanka burca ka raacday baanu ahay jimcihii dhallinyar aada u yar baan ahaa waxaan markaa raacay koox ciidana aanu qori sidanoo markaa doonaya inaan qori uun aan helo waxaan meel ka galay waxaan raacay markaa ciidankii markaa koox snm ahayd anu markaa aad baan u yaraa waxaan qori maan sidan lakiin waxaan doonayay qori inaan helo marka waxaan difaac ka galay meel la yidhaahdo dhirtiya daaqa mooska ka sokeeya waxaa qarkiisa aanu ka galay difaac anigu dagaal hore ma gelin ciidan hore maan soo marin waxaan xasuustaa ninkii markaa watay ciidankaas waa aniga agtiisa aan joogay aan jiifay oo jiif cabe aan kaga jiray ayaa nin aada maskax badan buu ahaa kolba wuxuu odhan jiray madaxa qaadin ha kicin iyo xabada ku qaadanin waayo dabxid baa nagu socda dabeetana isagii baa madaxa qaaday kor buu saa isyiri eeg bal halkaa qoryahani ka soo dhacayaan xabada shiikaaba inta halkaa kaga dhacday salaanta iyo maskaxdiisii saa ugu soo saydhisay wejigeyga iyo dharkaygii oo dhanba waxay ku daatay maskaxdiisii yacni maalmihii ugu horeeyaan arka weeyaan macnaa dhiig qof macnaa saa yani igu daata dabeetana halkii buu ku dhintay aniga iyo nin kalaa lagu yidhi ordoo ciidanka u doona waxay cunaan wax la cunaa ma jirto la socon maayo jiifkaa lagu gurguraya anigu gurgura shaciyaal mooyaane in jiif lagu socdo maan soo marin dooxa dhinaciisa shishaa lagu karinaya cuntada doox intaa yara dooxan baad soconaysaa inta kale beerkaad ku soconaysa beerkaan ku soconnay jawaan baa lagu soo shubay raashinkii in yaroo qamadiyo mar karay
ايا جوان لو سو شوبي لا لا ما سو استاي كاري حدا ور سو جيدني انا و تشيف كوس بيركا كوس قينا نو سو جيدني عيدك سي بانو كان وحنا قدر ويل ما جرو انت سو عشو وحما ما انان عنين يعني هي عيدك مركلي كوس سو كعانو قاما ديغي كولا بي وخي با غانت غلي انا وين يربان هو غانتي با كلا بودي كوليلكي دبتنا ميد با ايغا نخو انتو دولكيسا او كلا خاري ayuu qabadigii laba jeer ugu shubay dhulkii markaas ugu warin ka yar u daayay inta ha cunay wararka ka cun waa ciidda hada dhulka waa dhulkii baa la igu rido bilay leega dhiga marka dhibaatada san soo maray marka waxaan leeyahay dhalinyarta yar yar ee imka ku kortay burwaaqada iyo nabad iyo ku kortay ee aan waxba ka orag colaad iyo amni darro aan waxba ka arag iyo qaxiyo baraka iyo burbur aan soo arkin ayaan taa xasuusinaya waxaan leeyahay siyaasiyiinta iyo dadkan doonaya doorashadana waxaan leeyahay dadka ha la goynina oo maartay dhibaatoodan iyo qabyaaladan ay u horseedaysan ka daayaban leeyahay inta hadaan kaga gudbo ee amniga iyo baaqaan uga diraayo jamhuuriyadda Soomaaliland iyo in xukuumad iyo shacabba waxay ilaahdaan taageerayaashada gobol walba jooga maxaad madaxweyne cid aad xulufaysi ula sameysan weyd oo aad inoogu sameyn weyd cid noogu biirun weyd anuu dad badan baan diiday waxa laygu dhawaa lacagtaadii aan ku celin ana la adiga kale nala xulufaysi nala noqo nala midow waxaan igu aqabadaha iska ka hortaagay waxa kamida koob inaan arkay wax aan waayo wax ila barnaamij siyaasadeedaba wax ila qorshe siyaasadeedaba waan waayay markii hore marka labaad waxaan waayay wax iga qorshe siyaasadeed fiican baan waayay oo qorshahan anigu aan hayo wax iga fiican baan waayay waan waayay oo aan ku biiro ama aan xulufaysi la sameysto marka saddexaad waxa dhexdhexaadka iga dhigay waxaan arkay dadkii ma hadii la isqabto khilaafku yimaado badbaadin lahaa waxa hayn madax dhaqameedka iyo odayaasheenii hore madax dhaqameedkii maantana waxay noqdeen siyaasiyiin bay noqdeen oo nin waliba waxa la yiri meel aad meel liba meel arka kacay ator farfadisay waxay wada noqdeen ator yaryar oo miirano cumaamad wada sita ayay wada noqdeen oo siyaasadii ku milmay ayay madax dhaqameedkina noqdeen marka waxaan isiri waraan u baahan hadii maanta ay halka madax dhaqameedkina ay marayaan siyaasiyiinta iyo asxaabtiida waddanku ay halkaan marayso adigu dhexdhexaadkaaga meel haddii aad ku meedato waa lagu engegsadaayo ku adkaysan martir waayo waxaan ogahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed maanta meel kasta joogaana inay yihiin siyaasiyiin urdina oo aan u bisreen siyaasadda oo afkooda iyo calooshooda iyo waxay ku hadlayaan iyo ficilkooda aan islahayn waad arkaysaa midba wuxuu ku ololeynaya waxaan ilaahayna raalika ilaahayna aanu run ugu sheegaynin shacabkan aanu run ugu sheegayn buu ku ololeynaya waxaan san qaban doona qabyaaladan baabiinaya maanta la doorto wadiga arkaya kii qabyaaladii buu afuufay maanta la doortay uu dantiisii gaaro ay Soomaali tiraadaysii ka dul guuriyay dadninkii wax ugu tala dani markay ku haysta dadka kale ogaata dadka waxaad baran kartaa jid ma la martay jidii wax ma la cuntay jabad ma la gasho dadka marka xilka loo dhiibaa ayaa la garan karaa oo markii waxaan kaloo dhiibaa yaani waa been iyo halkan aan kursiga aan ku gaaro marka wax weyn maxaa ugu wacan waa urdinka waa bisay la'aanta siyaasadeed ee Soomaalida haysata ayaa ugu wacan waayo waxaan uu ku hadlayo maaha wax calooshiisa kamid iyo hadafkiisa iyo barnaamijkiisa maaha waa mansabdoon maaldoon magacdoon iyo qabyaal intaas uu ku ololeynaya oo niyadiisa iyo laabtiisa ku jirta laakiin dadku wuxuu sheegayaa been ilaahayna muxuu yiri waa muslim qofka hadda ku ololeynaya ogow ama kursiga markuu gaaro dadka dabada soo jeedinaya waa muslim ilaahay muxuu yiri a'udhu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim ya ayyuha alladhina aamanu lima taquluna ma la taf'alun kamura maqtan 'inda allahi an taquluna ma la taf'alun war ila maxaa u oranaysaan ilaahay iyo muuminiinta ku rumeyow maxaa u oranaysaan wax aydan samayn karin waa siyaasiyiinta aan kula hadlaya waayo waxaan aad maaragtay siyaasiyiintu waxa weyn waxay leeyihiin waxaan calooshooda iyo aqalkooda iyo afkooda aan islahayn iyo ficilkooda ayay samaynayaan marka ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa ta'aala a'udhu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim maxaa u oranaysaan waxa aydan rumaynaynin maxaa u oranaysaan ilaahay waxa ku leeyahay yaani yukhadicuna allaha waladiina aamanuu wama yakhdacuna illa anfusahum wama yashcuruun waxay moodayaan inay khiyaameeyeen ilaahay iyo dadyoogii muuminiinta ahaayo been bay u sheegayaan oo qabyaaladan baabiinayna haddana beritu kusoo ololeynaya markuu gurtigii gaaro waxaa saanu qabanayna shacabkii dhabarku soo jeedinaya kiiba maaha marka waxa weeyaan ilaahay waxa weeyaan subxaanahu wa ta'aala ya'lamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur ilaahay waa kii og inay been sheegayaan waanu ilaahay cadhi weyn baanay ka tahay oo ilaahay waa ka cadhisinaya shacabkiina way been bay u sheegayaan marka waxa weeyaan waa wax bisay la'aanta oo waxyaabaha oo caqabadaha iga hor istaagay inaan xisbi xulufaysi siyaasadeed aan la sameysto waxa koow ka ah caqabadahaas in madax dhaqameedkii waddanka badbaadin lahaa ama guurtidii ay maanta noqdeen dhinac oo ay noqotay meel arka kacay oo toor farfadhiisay oo ayaga ay siyaasad yar oo caanteen cumaamada u qaateen oo
أتور مد والبا أتور يرو ميران أو عمامة تو نقضي من حنقمت كده كبت بعدين شري ما حاجة عبد ورابية أنا محاتين الشيخ مدري رقي ما لا ما هي يوم رقي ما أنت مد حنقمت نقول لها بعدين لها أخوين عسى صدق هاي أن وعقب هذا صوت ميران بأمريكا هون تي أنك صور حلي وأقول كلفي إن أنا أقول هل كي جات تاجنا دو وايو وحن لا هي إن فيشن فوق بان لي هم يقرش فوق بان لي هاي أنت يا مارت إلهي سبحانه وتعالى عن قاري هنا يا ميل هك دات كم ميرتو والله جو إن جك سدابا لي دي أنا هو حنا هانا يا دحد حات كي جالس أنا هانا يا إلهي هنا مرتبة نوجرنا هاي وحويان أن مر دم بك أنكو علنا يا واروح هاي سنة وانا بتقلي وحاول كنا ما أنت كوشرا وانا بتقلي كليا وحاول ما أنت على عالم كورو مرجاري وحاول ما أنت أن waxa kaliya ka isana waa nabad gali war nabad gali yada hal ilaashado war xukuumad iyo shacab dhinaca looga soo wada jeedo war xukuumad iyo dhacba shacab dhinaca looga soo wada jeedo war maanta waynu arkayna shaqalaanta war waynu arkayna culadaha war waynu arkayna sixir bararka war waynu arkayna maanta weelkeena wax yar ku jira waa nabad gali yada yar war maanta taasi haday naga daadato wallahi inaan cibaadana la isugu imanayn waxbarasho iyo jaamacado doon dambana aan la sameeyneen sidii hore loo ilaahay baa inuu wayn cudum cudna hadaad ku noqoto waa ku noqonayna war waxa weeyaan waxaan uga digaya maanta fitanka iyo dhibaatada maanta ay doorashadu wadato war in dhinac looga soo wada jeedo oo maaratay aan wax muxuu yiri ninkii wax ka hagrado qodhay xaradaaba jabtay waan maanta nabadgelyada yar baynu haysanaaye cidii wax ka hagratay waynu ognahay maanta cidina dhadhaadinaysa maanta loo noqonayaana odayaalna ma jiraan guurti ma jirto salaadiin ma jirto waa kuwa siyaasadda kuwa madaxmulmaya qabyaaladda war waxaan leeyahay shacabo war innaga cidina ma maqna ceello uma qodna war cid ilaahay aan ahayn ma haysane war aan istaba qabanno war aan istaba qabanno baan leeyahay nimanka ayaa caaya waa waraabo waraabo caanaanay waa se walaalkii wax maanta hoggaamiye wanaagsan waddanku u baahan yahay diin lahoo dadnimo lahoo cadaalad imanka waddankan u sameeya ilaahay baynu weydiisanayna ka inuu inoo keeno mid inaga khayr badan oo ummaddan waxa ay inta badan ku riyoonaysay u rumaya ilaahay baynu weydiisanayna inta ka horeysa ilaahay inoo keenayo war ilaahay in aynu barino dhinacna uu wada jeesano nabadgelyada yar baynu maanta haysanaaye aan ilaashanno usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega App Store iyo Play Store abka dahab balaas masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121